Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta kulan ay ku qabatay magaalada caasimadda iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxay ku soo bandhigtay qasaarihii ka dhashay burburinta ay ciidamada Kenya uga geysteen xarumaha ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka gaar ahaan gobolka Gedo kulamadan oo ka kala dhacay magaalada Kismaayo baladweyne Johar Ceelwaaq iyo magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shirkaddu ku soo bandhigtay qasaaraha hantiyadeed ee ka soo gaaray shirkadda Hormuud gudoomiye ku xigeenka waxda suuqgeenta Yaasin Xasan Yuusuf oo kulanka Muqdisho lagu qabtay ka hadlay ayaa halka ka soo jeeday qasaaraha rasmiga ah ee Hormuud ka soo gaaray burburintii ciidamada Kenya ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah xarumaha isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay gobolka Gedo ayaa waxa lagu galay kastarkaas la helo guud ahaan wadada khasaaraha ka soo gaaray shirkada afartankaas kun ee kastar ee waayay adeegoodii wuxuu dhan yahay $1,500,000 waxaa intaas dheer malaayiin 40,000 oo macmiil oo runtii adeegsanayay iyo waxa u baahan adeegaas isgaarsiinta sida la socota dhulkaas waa dhul baqalkii kale kumaa matooradii soomaaradii dadaliyaasha ahaa halkan waxaa ku aan ka geli doonaa khasaarihii imasho ama nafeed ee ka soo gaaray shirkada waxyeeladaas xaruntii runtow afrlamilea way ku jiraan aqoomo way ku jiraan dad waayeela way ku jiraan dad sitaaliya oo runtii ka shaqaysankeen oo waxkaha wixii ay shirkada soo saartay haddaba gabolfaladaas markay tahayn shirkadu waxay bixisay jawaab iyada oo la xiriirtay Aamina Xaaj Cilmi oo ka mid ah saamileeda shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqday inay wax ka qabato tacadiyada ay ciidamada Kenyaanka ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolada dalka. annaga shacabkan waxaan aragnaa dareenkeen waxaan awoodan leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun dibaaca qaaday qofka usna qaaday dibaaca qaadana waa in istirjaac sada oo ilaahay arrinta u celiyo laan musiiba qaaday marka waa samraynaa waan samraynaa mushkiladda dhacdayna dawaan xididkeedii la daadiyo iyo daawadeedii oo la yidhaahdo maxay ku dhacday way soo noqonoqotay maxay ku soo noqonoqotay waa lagu qasban yahay in la isweydiiyo waxaa weeye waxaan rabaa meesha aan rabta maxaa inay kale tahay inaan ka aada soo noqo macnaha waxaa weeye dalku malaxbu leh marka baahida Hormuud oo kale masala loo qabo waa baahida biyaha loo qabo oo kale runtii oo daqiiqad laga maarki kari noloshii oo dhan waa halboole noloshay noqotay daqiiqad lagama maarki karo mahad xasan cabdi mahad tawakal telefishinka caalamiga ah star muqdisho